كسماء مدحوينا دولة قبلية كبنتلان أنا مدحوين كحيقان كأحمد علمي عثمان كراش أيا شرق دومي شرق سابسان أبارا كجرا ديقانا مؤمل كبنتلان وجيت كشركة أياها كجوابي دا حالة أبارا بنتلان كجرا شركة واحة كسوق يبقى لي دمان مسؤولين تا يا وكيلة دا هاي أداء عالمي قا فرقو دو ياي بنتلان وحان على إسكاقا حق ورستي حالة أبارا قدهان سامي دمان قبل دا بنتلان شركة أن هدا كسوق بحني وحو كساب سنة أما أي أهيد وجيت كيسو marka dhowr arrimood baa aha wuxuu aha isla xisaabtan oo hay'adaha in marka hore la weydiiyo waxa ay ka qabteen hadda ka hor qeyla dhaan baa jirtay dawladdu dhiibtay bishii November oo abaarta ku saabsanaa iyo December ay gudbisay waxaa jiray liis dheer oo farabadan oo laga gudbiyay muxuu aha dhibta jirta iyo meelaha ugu daran loo gudbiyey qaybtaas waxay ka ahayd isla xisaabtan oo war maxaa la gaarsiiyey dadkii abaartu saamaysay bay ahayd hay'adaha dhan baana la isugu yeeray waxaana halkaa jeergareynaya ama shirgudoominayay madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha waxaa kaloo meesha jiray iyadana in la weydiiyo maxaa haysaan abiilkaas maxaa ka qabateen maxaadse hadda haysaan oo idiin qorshaysan ujeeddada shirku sidaasu ahaa waxaana hay'ado badan baa waxay sheegeen inay maaragtay waxay kaloo weheliyo saddex ahayd in qaylodhaantii hore la xoojiyo qaylodhaan horaa jirtay in la xoojiyo oo meeshii awal November hadda waa laga soo gudboo saddex bilood afar bilood baa la maray marka in la xoojiyo qaylodhaantii hore oo kor loo qaado hay-adahana lagu baraarujiyo inay boorka isjafaan oo arkisaan waxaa kaloo jira iyadana waxaa loo soo bandhigay hay-adaha shirka loogu soo bandhigay sahamo laga sameeyey dalka waxaa jiray joogtaa looga sameeya sahamada kulanka waxaa ka qayb galay guddiga abaaraha ee Puntland mas-uuliyiin hay-adda hadma maareeya wakaaladda biyaha agaasimaha guud ee madaxtooyada iyo mas-uuliyiin kale abshir cabdi abshir ciise warbaahinta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.